بيال أن كوريا دولة إثيوبيا أيا كجوابتي إذين إدوان دولة الصومالي وقد بسي قرام مدى مدوبة تاس وكو سابسن إن عيدم إثيوبيانو إي سيشر عدرا كسو غلين قدها الصومالية وحيسدو كالكا هذا شي إثيوبي قرشاها عيدم دولة جوغة الصومالية إي عد إسكاله قوانك إي كو بحيان إي ولي بحلقة إي بحيان أفيانك وسهر داري ما ديبد إثيوبي وريسي سيي لانتا أف أمحارق إي بي بي سي ده أيا وحبك مجران كتل مامي إيداها الصومالية إكادنكا عيدما دي إثيوبيانكا أو صومالية شاكتي إن سيشار عدرا دالكي كسو غلين أرنتاس وحبك مجران سيداد كورقبتان صومالي وحنو جوغا عيدما كاترسان أدمس إيو كواان كاترساني أرنتاسنا وحبك مدوان وينو الله دالني سراكيش سرسره إي عيدما دين إي آقاسي كسوغن أيو يري أفيانكا وسارة داهرمه دبادا حوكتين لو داقين ومد أن كدورين سيدي هوري وحو أها دقدقاق عادي أه أو لغاق هور تغي حاليس أمنيغا كدنك أه أو لغي يابو إني دعدو سيدي هوري بو دعدي أيو وركي ساسي رعيي سرقال كان أيا شيغي إني سن أغين سبب شرع دركة ديغي سعيدة مدى إثوبيا إني غلان قدها صومالي ما دام هدب أي كسوغيهين كمانان أسكري وان كتر سنين أدمس دود اللي حريرتا بحيطانك عيدة مدى إثوبيا أيا إن مدى سوجي تميسي لغسو باللابو هشيس كيس أفقارت وي بلوغي سنة كان غارين سومالي لان إي إثوبيا دولة الصومالية أيا دوان قرى مدى مدوبي وقود بسي دعوات كانان إثوبيا وكو سابسان إن عيدة مدى سيشل عدرا دالك كسو غلين أبو كربالي أو أهدان جراء صومالي وفرية قرى مدى مدوبي أيا دعوات دان هرقي كلها اللونية وحانو شيغي إنتاني سي هوريكارتو حيصد اللابد دولدود هيا شي إثوبيا ومال مكدب كجوابي سارن تاس أيا وحبك مجران كسو قادي يدو كومر مرسيو تيني سن أغين سبب شرع دركة ديجيسا عيدا مدهد عصوب إني قلان قدها صوماليا إثوبيا وحي مدد دير كمدهد ودا مدى عيدا مدى نبادلالنت إيه كول قلال صوماليا كسعودان كواس أو تراهان قاريا سدح كونو أسكري واكو كسعود إثوبيا sidoo kale waxa dalka jooga 5-7 kun oo askari oo Ethiopian aan kool gelin magaca Adnis sargaalkaanu hadlay dawladda Ethiopia ayaa yiri sidaad ka warqabto dawladda Soomaaliya ka suko fila Soomaali ma ahan mid maamusha dalka oo dhan ciidamadeenu waa kuwa mar walba isbeddel lagu sameeyo gaar ahaan kuwa aan ka tirsaneyn Adnis marka waxa laga yaabaa ciidamadan inay ahaayeen kuwa beddel u ah ciidamo jooga gudaha Soomaali dawladdu ma wada ogaa karto waxa ka socda gobolada Soomaalida ayuu yiri sargaalkani tan oo muuqata in ciidamada Ethiopia markay rabaan soo galaan gudaha Soomaaliya kana baxaan dhanka kale dawladda federaalka Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday go'aan ka dhana maamulka Soomaaliland oo muddooyinkii ugu dambeeyay la xirtay dawladda Ethiopia xukuumadda Soomaaliya ayaa soo saartay qaraar lagu xakameynayo go'aanada goon ugoosadka oo Soomaaliland muddooyinkii ugu dambeeyay ay xusul duubaysay golaha xukuumadda ayaa hoosta ka xariiqay qaraar goon ugoosadku aqoonsanaya inuu ka mid yahay qataraha amniga qaranka shirkii todobaadlaha ah ee golaha wasiirada ayaa lagu ansixiyay qaraar ku saabsan qataraha amniga kaasoo diyaariyay xafiiska amniga qaranka ee raacsan madaxtooyada Soomaaliya qaraarkan oo ka kooban ilaa 8 qodob أفر كمدة أيا سوين أصامين أيا مامولكا سومالي لان غوانادا غلا حكومة دو إسو سارين أيا لغو سلي أراكتدا عصوبة أمنيغا غرانك أيا دولادا سومالي سلوغا هرتاغو قطرها واوين أيا هاليس جليكرا جريتانك دولاد نمدا من نمدا إيا ودا جيركا دادك سوماليات قراركا غلاها وسيرود أنسيحيين وحاكو جيرا قضبادا كلا أراكتدا غونو غوصدك دولاد نوغيلكا حدودها بيلاها دا iya faragelinta shisheeye waxana dawladda Soomaaliya sheegtay in qodobadani ay muhiim tahay si adag in loo adkeeyo tani ayaa u muuqata mid looga hortagayo dhaqdhaqaaqa Soomaaliland oo muddooyinkii ugu dambeeyay gacan saar hoose la lahayd dawladda Ethiopia sidoo kale waxa jira maamul goboleedyo iyaguna ku dhaqaaqa go'aanno aan u daneynin dawladnimada Soomaaliya sida Puntland iyo Jubaland waaga warqad dagaalada u dhaxeeya maleeshiya beledka ayaa noqday barmadow oo ka tirmila dadka Soomaaliyeed waxaana mar walba oo dagaal dhaco lagu waayaa dad qaali ah oo dalka indho ahaa iyo ubax soo baxay intaba
iyadoo lagu xasuuqo si miir la'aan ah dadka ku wada jilicsan ee barmageedada hawo ugu badnaadeen haweenka iyo caruurta. Dagaaladan u dhaxeeya maleeshiya beeleedka ee ku soo noqnoqday dadka Soomaaliyeed ayaa lagu tilmaamaa dhacdada ugu foosha xun uguna xanuunka badan marka loo eego dhacdooyinkii dalka soo maray, iyadoo la xasuusan yahay in burburkii dalka ku yimid sanadkii 1991 uu dagaalka qabaliga budhigu ahaa. Dagaalada ka dhex qarxa maleeshiya beeleedyada ayaa inta badan ka dhaca deegaanada maamulada Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Puntland, iyadoo ay xusid mudan tahay in dharaar kasta oo dagaal dilaaco la soo wariyo tiro dhimasho iyo dhaawac aan xisaab lahayn, taas oo si siman ay uga gilgishaan ugana war xumaadaan bulshada inteeda kale. Arrinta ugu xanuunka badan kuna dhibicda dhigaha dadka Soomaaliyeed ayaa ah qof gurigiisa iska jooga ayaa loo dilay aana qabil, iyadoo aysan jirin wax lug ah oo qofkaasi ku leeyahay dagaalo dhacay, balse kaliya loo beegsaday beesha aan iseenna ayaa ka soo jeeda. Qayba ka mid ah deegaanada gobolka Mudug waxaa ka taagan iskuna hor fadhiya welina aan xar rasmi ah laga gaarin laba maleeshiya beeled oo isku haysta dhul daaqsimeed, iyadoo xaaladan colaadeed la wariyey inay ku dhinteen tiro ka badan 20 ayna ku dhaawacmeen tiro ka badan 10. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Mudug ee maamulka Galmudug, Korneyl Cali Muuse, oo la hadlay warbaahinta kulmiye ee Muqdisho, ayaa xaqiijiyay in dagaalkan uu ka dhashay khasaare lixaad leh, isagoo tilmaamay in dadku isku dilayaan aqoon darro maadaama ay yihiin dad reer miyi ah. Waxay isku haystaan malaaqluxuna isku haystaan, waa dadka reer miyi oo aqli gaaba qoryaha haysta, wax kala sabab ma jiraan. Dhul dadkan waa dad wada dhashay, weligoodna wada deganaa, dhulkaasna waa xool daaqsimeed oo dhul ay wada daaqi jireen gooye. Wax dhuloho meeshaa laisku qabsadaano kumaana arag, magaalooyin iyo maasocoo laisku haysta maana arag. Dad shaydaan uu ka adeegtay weeye. Ilaahay baan uga baryaynaa inuu Ilaahay qaboojiyo oo intaas looga sino. Wax kale oo hadda kaaga sheegi kara ma jirto. Dhammaan dhacdooyinkan la xiriira amni darada ee ku saabsan dagaal beeleedyada muddooyinkii lasoo dhaafay soo badanayay ayaa ku soo beegmayay iyadoo dowladda iyo maamulada oo isgarabsanaya dagaal adag kula jiraan kooxda Al-Shabaab. Doktor Mukhtar Maxamed Cali, oo ka mid ah falaqayaasha arrimaha siyaasadda iyo amniga Soomaaliya, ayaa shaaciyay inay jiraan dad dana gaar ah ka dhex raadiya dagaalada qabaliga, sidoo kalena ka dhex macaashay isagoo ku eedeeyay inay markasta huriyaan dagaalada ahliga. waxa weeye dee waa rag dhallinyaraha oo maarata iska baaga muddaha dagaalka galaal xeey ee marduux jaada inta la siiyo iyo bariis, marka waxa weeye shaqo haysan, marka waa iska gelayaan ninka soo dirayaana ninka lahaya maara waxa weeye waa la raba xaabada inuu ku shito, marka waxa weeye sidaas horta ay dagaalka wiilasha ugu jiraan waa la soo adeejinayaa mooyaane rasaasta iyo jaadka iyo haddii laga joojiyo isma dagaaleen, waa niman mooryaala waxa dagaalamaya, waxa taakuleynaya waxa weeye waa rag odayaala oo siyaasiina ayaa taakuleynaya. Waaba waxa lagu leeyahay waa qaab baamushtara ayaa dagaalku markuu dhaco dad badan ayaa dhaqaale badan helaya oo meeshaa dhaqaale ka samaynaya, marka waxa weeye waa baamushar, waxa laga baamusharaya wiilasha dhimanaya ayaa laga baamusharaya, waaba maalinta fursad la abuuraya weeye. Dhinaca kale, Korneyl Mucow oo ah khabiir amni oo aan wax ka weydiinay xalka iyo sida lagu soo afjari karo dagaal beeleedyada ku soo laalaabtay dadka Soomaaliyeed, ayaa qabay in doorkii wacyigelinta meesha uu ka maqan yahay, taasi oo looga baahan yahay dowladda iyo maamulada hoos yimaada. waxa waaye beri hore waxaa jiray dadka reer miyiga, dad culamaa ayaa maaragtay kasoo dhexbixin jiray oo la noolaa oo kolba meeshuu reerka u guuro ama u naqraadsado ama u biyo raadsado ay maaragtay la guuraan looxyadooda ay wataan. Dhaqankan dhaqan aad iyo aad u fiican ayuu ahaa dadka Soomaalida, laakiin hadda waxa waaye dhaqankii meegan ugu yaqaanayni iyo iidintini waxawaaye waa dadkii kasii fogaanaya dadka reer miyiga. marka waxaa maqan wacyigelintii iyo allakacabsigii ayaa maqan oo ay ku dhiiranayaan qofka reer miyiga inuu maaragtay uu qof walaalkiisa uu maaragtay xaq darraa uu ku dilo ama aana uu u dilo. waxawaaye beri waa nin nagala dilay ninkii reerkaa ka dhashay oo meesha iska maraya, waxba aan kala ogeyna ama ceelka usoo biyo doonta inay u yimaaday dilayaan kuwa kalan sidoo kaleeto. marka waxay u baahan tahay wacyigelin iyo dadka maaragtay reer miyiga in maaragtay ay culimada iyo dhaqanka iyo akhyaarta iyo ka wada guura miyiga inay dib loogu noqdo dadka muxuu aha la toosiyo la hanuuniyo si ay
إيشن ما عرفت إيشن وحد كده عاي مدرك أو ماله بدن الصور ما لا يسرولين. أولاد السكية الصومالية أو داري الصدّن سنجرستي أيا بربريسي نظام كيدو لنمد الدلك إياه الرجاء كده.